بسم الله الرحمن الرحيم تعال الى هذا لو عنتدو waxay leedahay waxa la yiraahdo antibasto oo la hormariyo marka waxa la yiraahdo ay ka imaanayaan dadkii dadkan facood ka reebay waxa la rabaa in xogaa wasiisa taabto ama ka dhigay yaabaan afka gacanta ku haya murug arame kicisay induhu waa casaadeen cuntada ay agtaallaan aqso uga baqtinayaa ilmayn iyo waba-aan in yar uga sokeeyaa shacab yahow indhaha fura aqoonsada xaqiiqada runtayaan la agamarin aayatiinka dunido adduunyada ka fiirsada aakhirana shacniga jira iyadana ku talagala culummadu aslayn ay ummad ambiyadii ka dhaxashay iyo jidka eebbaheeyo xaqa laga qiraalshay ummadda u arkacayaan siyaasaduna eed iyo aanaya waa in eed la kala galo iimaanle iyo waa boob axdi xumo iyo waa been labadaas tan aamina istikyaar ku dabagala waxayse aniga cilo tahay axadka aad walaayada igmaysiid iska hubsada inta aan nikaax dhicin isha raas gambron iyo ilaa raas casayran intuu dhexa ku sugannahay afar kulan wax dhimanay baddan leeha la eg tahay etoobiya iyo kenyan oo raxdhaca la derisnahay astaanteennu waxay tahay islaamaha gambada xidhan iyo geedka odhaxda leh inta uur guraysan iyo inta uur guraysan iyo ida barila laga helo dhirteeduna udgoon tahay afkeeduna mid qura yahay imaaraadka carabtuba muddo wuxuu ahaa jiray oo masoora qaraxehe afmadowna baydhabo aqabdic iyo runlooc oodweyne iyo ceelbuur abaaji iyo maxaad cale oo reeldube iyo buurceleex iitale iyo cadowuul asalley iyo qoralow carabsiye iyo gebiley usha mudug iyo hiiraan agagaarka ceeldheer afyare iyo barnuusiin ontur iyo baloquban ma ilaamin jawhara asaga iyo mahaday aadan yabaalyo ceelbacad ilaahu ila badroolo na anfaca ka soo saar soomaalidu hoo ayido oo beegtii labaado adduunka ha noqdaane inuu baahay awgeed shacabkii il daran yahay cudurrana asiibeen yaboosi aan ognahay oo lagu oor kacsanayaan idaacadda ka maqalnaa masaakiin itaal daran ah xilya lagu aruurshaa unka imaad ee arka lagu yidhaahdaa marka ay ansixiyaan arrinkaasu inuu jiro oodi lagu xayiraya amar looga bixiyaa ukaalmaynta aadmiga hay-ada u ilfuranoo rabbi noo adeejaya gurmadkeedu unadoo intaasoo tan bixisay abrisyadu guddoomaan markaasay intoodii aqalada ku xaartaan macaawinlay ummaddan shanta qaaradoodoo adduunyadu u fidiyeen af siyaasiyiin iyo odayay ku maqan tahay mid amra iyo mid iibshaba odhad kula xisaabtama awooddeedsa ma lihine ilaahaan marti u nahay waana idin arkaayaa alawel wal aakhiri rabbigii ahaayow ilaahii sarreeyoon kufka lala ekaynow ifjoogayga noloshay ejashayda dhimashada ilaahay xukumayo asagu ilahaayow insi iyo jin labadaba ilaahay risaqayoon asxaaq lagu kordhaynow rabbigii arlada iyo samadaba abuuroon axad kale waxgelinow ilaahu haddaan ahay imindaxamidka u kaca ammaankaaga inuu galo ammaan ahlu towxiid ashahaadka qira ahay oo aan ogahay inaad tahay axadkii aan damanaynin ilaahu haddaan ahay luciifka aad abuurto waxba aan isugu ahal ilaahu haddaan ahay muraadkiisa aakharo iyo kii adduunkaba cabdi kugu ekayon anigoo og inaan ahay addoon xuna dembiilaa raxmadaada eebow kama quusan anigu ye asmaadaada wacanoo acdam iyo xusnaa iyo calaacalo addoonan isu kaa dilayaan eebow kugu baryayaa kalaankaaga eebow islaa khlaas laga bilaabayo birabinaasna ku ekahay intaa kuwa xafidayoo ku asturan cibaadaad taqlo lagu ammaana iyo ajirba u sugnaaday inkastoo aqoon iyo akhri layga badan yahay jiritaanka adiga iyo ma inkirin rasuulke ayaan samadu furan tahay waqtigoo ijaabaa malaa'idina aamiin iyo allow ka aqbal leedahay ducadayda ku ajiib inkaartana sidoo kale qaar arrimo gaara iyo dana oobsan ayaa kala jarayo ahalkee ilaahuw ibliisyada hala sugina aakhare adduunyada waxuga qabo waa mahadsantihiin xasil meeshii laga rabay xawliyay ku marayaan ruuxa riibtu jaban tahay xagashay ka kabayaan midka sida wax loo xado ugu xeelad badanaa xaajihebe la leeyahay xal la raadin maayo e xujaa lagu fikirayaa dadku wuxuu ku xiran yahay xabsi guudku furan yahay xaafaduu ka mahadlaan xurgufaha dhexdooda xukun dawladli'i aana lagu kala xayiran yahay xal raadsha xukun dawladeed xaq dollaraa ka xoog badshee xanta iyo xagxagadka iyo xumaatada la jeclaa xurmada iyo xishoodka iyo xasanaad la necbaa xabadkan ka toogtay iyo xinjirbixintu fududaa xilka ummadda loo sido waxaad gudubku badanaa xilka ummadda loo sido waxaad gudubku badanaa xasharaad waxaa kacay xabaddu u salaan tahay mar indhaha xindhibiradii xagga sare u jeesteen afkeennana xaweerri iyo xayaaba ay ku rogan tahay in xaraarug iyo mayd isu keen xigsanayaan dadka sow xabaan iyo saaka u dambeeya xaggee laga fujiraya
ilaahay waxaan ka baryaynaa nimankan gadaajayda fadhiya ballamay intamay ka qaadaa nooga bixi jeeno tan laga bixin tan ilaahay ka dhigo ilaahay waxaan ka baryaynaa naaquu radi jiray iyo waxsamalmalayskii ciribtoodii iyo caaradii fayaabida in ilaahay galabta ka dhigo gobonimo oo dirirkii rasmiga doonistii calanka markay unada doodiisu tii lagu dalbaayaaye cabdulaahi inuusaan dib dhicin muuri loo durayey duulaankii dhagaxtuu raggii dhiiggu uga daatay dahabkii u xiraa iyo hablihii diracyad uu iibsay isku duubni soomaaliyeed kama dambaynta daaraadhaceennii marka uu daayay nala tiirshay daruuru eg habeenkii la suray daarta guudkeeda damaashaadkii luuliyada marka uu daramalkii yeeray dhigashadii habeenkii lix saac tan iyo diiqyeerkii durbaankii iyo dhaantadii markii aan waaga ugu jiiray nimankii talyaaniga diray ee taladii loo doortay daldalool gufaysma iyo halkaan dararka dhowreyday ayagiina dantaa xurubsi ay dib u bilaabeen arrin dalab leh liisaan dulmiya xaajada caraysan xaq la diiday been loo dukaday damin la quulaayo abaar dhigatay jilaal wax dilay dayax madoobaaday gacan doogan deyndeyn ku gaar dad isqayaanaya daree nabada duulaan martiya duulal kale ayna dulli iyo xumaatayo rabshaya doorashaya qaylo deris cora walaal la isku diray dooxatayo tuugo dibindaabyo hooseyo khidmo iyo dacad la hungeeyey dakanooyin baas iyo maraa daqarta wiilkayga dariiqyada qabiil lagu hadlo iyo dacwo laaluusha soomaaliyoo daayaca iyo dilida dhowr qoysa hadba kii derbiga soo qabsaday waa ka diraya adduunkiba haddii aan dayay een dib uga faaloodee waa dabin hunguri loo dhiftay ee daacad laga waayay hadda uu furuq iyo daacuun ahay dugi la raacdeeyey duusato iyo furfurataa tihiin diiritay ayay deerihii magaalada ma jiro dabaq la seexdaa dadkii sare iyo daanyadi dhexdaba way isku darateen hadda uu furuq iyo daacuun ahay dugii la raacdeeyey duusata iyo furfurataa tihiin diiratayayey daarihii magaalada ma jiro dabaq la seexdaa dadkii sare iyo daahyadi dhexdaba way isku darateen digsiyaashiyaad qaadateen daaqadii albaab dariiqdii ismaaraad dhigteen dacad mareebaa dumar aan ragoodin suuqda xamar waxuma doontaan dembiil aad islaamihii baroon uga dilaysiin dembiilaad islaamihii baroon uga dilaysiin danka socodka daandaandhacdhaca darinduwaadwaadka darogada kaniidigu dishay ee dadab dhaqaaqaysa oo aan derbi iyo duur banaan kala damoonayn duqowda iyo carruurta iskumida derismadhaafaanka haddii aad malqabadii daftoon diliga kuu siibay intaa halkaa dabagasho iyo diidaya isiicda allah daaqa bixiya ee haddow adiga kuu dooray dhaqaajiq fakriga iyo haddaan diifu kugu oolin gekadi iyo haddii daaqi iyo deris yihiin beertii oy gawdo ceel kugu taal aqalka daantiisa diyaaradida goobkii abka kuugu deganayso tafaqsiga maxaa kuugu wacan dowladaa tahay nima yahuwdi lagana bukaa la isku dirayaa duul yahow nasaqan ee indhaha daab bukaaya dibiyahay hestamayeen hubeen waxa dantooraa dad xun yahow markaad kala dishiin diracyo dhowr gaaray daad xun yahow markaad kala dishiin diracyo dhowr gaaray limanaa durbaan tumanayaan farax daraaddii waata laami roob iigada ay doodan furayaa duqnin guursay daal kama baxiyo doqonno waanshaa waxaan waagi hore dili jiray oon la dirirayay reerkani dabay leeyihiin waata dadeena dantaas oo dhintan ceebiya naga daboollaay dagaalyahankii dabalaabka faalka iyo bambada laysla daba joogo waa kuwaa dariiqdii xirteen niman dib haystaa waxa nabadda loo diidayo oo degani waa yaab geer jira hubdaran doodi dhaca deegta loo suray aadmigu waxbuuga ma duwana deera iyo coyl dilka fudud iyo diinla-adu waa dabar go-eenni dhaan arahadiyaa damac galaya deyrka la adkayn dunuubahad gasheen waa kuwaan daahir naqanayn dumarkiinuna wou halis ra kale inuu dumaalaa dagaalyahankii iyo geesigii doolku ka cabsaayay haddaad nimankii soo daafici lahay dibato weydoodi markii shalay dartood kaaga baqay damacna ka haaya ha soo dego hadday daanutaa darartilaamiy uga wareega dadka dhulka dhul noocriqatiin ha soo dego hadday daanu tahay darartilaameeye allahay o adigaa daanin iyo duulayaan dhicin daaliculquluba tahay iyo deeqsi taa jira adigaan wax kaa dadani jirin labada daarood adaan daacad moogiya wixii dulina kaalmayd siduu doona yeelow adigaan nagula doodayn xaq madudsiyow maalintay tala ka duuf laakiin daciifka aad abuurtaan ahay oo kuu dacwo jiray gudcur dhama daruuro is-cuskaday dhanab dhawaaqaaya dayaxa iyo xidigahoo qarsan ee dhibci duulayso markabnimuu badweyn kula degay ee daahsanaan ahay iimanaad diyaarsana baxaar iga dabaalshaa yaan sallay dardaar werin rabbi yaan deeqa sugayaa nebi yoonis waagii derbiga doonta laga tuuray ee uu bahal afku u doogan yahay daaqalka u seexday
asagana markuu dalag ku yimid daamankii isdaafay dalqadii dibiga uu galay rabbigii dib uga soo saaray in dibadda keena jiroon xil u dirsaya dowladda xaq ahow waxaan saxaabad u joogtay dhalinyarada tolka ay kala dhex galay waa ay damqayaan sidaa damacda eebba uma jiro ruuxu ka duwayaa adigaa quluuba isu duma kala daboolaya daaweey ilaahow khidmadaha iska daayeen aamiin.